هذا الكذا وحنق انسان انه زدلين

saaxiibadeedna waxay weydiineysaa marabtid miya inaa iska daaweysid kansarka liisana waxaa ku leedahay cudurka jirkeyga oo dhan uu ku faafay saddex bilood kadibna waa dhimana aniguna dhimashada ma ka cabsoonay laakiin kaliya waxaa rabaa riyadeeda ina iyo rumowdo hal mar bis hataa inaa la kulmo jiyoon waxayna go-aansanaysaa lacagta kansarkaiskaga daawey laheed inay siiso qof jiyon u eg si ugu jilo inuu jiyoon yahay an ula qaadato waqhti qurux badan oo romantic intaan dhiman ka hor saaxiibadeedna ku dhiirigelineysaa maadaamay ogtay inay dhimanayso kadib iida guriga imaaneysa social mediana waxay ku qoraysaa waxaa rabaa qof ueg jiyon oo jaceylkayga ii noqday saddex bilood waxaana sii doonaa sodon kun oo dolarka maraykanka marka sidaas uubisana waxaa lasoo xiriiray niman badan maalinta xigtana dhammaantooda way la kulmysa si ogaata ingyihiin

sababtoa dictoorka wuu aqbalay laakiin wuxuu ku xujeeyay inuu keeno soddon milyan si loogu sameeyo qaliinka waxaana la dhashta wiilka weyn oo lagu magacaawo jiin asigana saaid uga xanaaqsanya mark arka walaalkiisa oo nacab wejigiisa wuuna ka murgoona wuuunagoaana walaalkiiskayar in kudhirgeliyo aliinka inu maro si wejiga loga bedlo habeenk marki la gaaran kmt wuday inseedo laakinurwka imaanwen wn soo baa s banaanwrreego markn warka atarkcaana jian siwirkiisa asigana uga xanaaqlaakin wu arka lambarka badbaadd wunawac leyaha caadi ma aho haddaan kula hadla waqtigayga uga xumaay iyadana waxaan kuleedahay hadal waa ku dhegeysanaay asigana wo la hadla wuxuuna ku leeyahay aniga aad ayaa u niyo jabsanahay sababto a mid jecli qaabkanu ekahay iidana niyada u dejineysaa weyna dhiirigelineysaa waxaana ku fikiraysaa saa-id inu foolxon yahay waxayna ku leedahay quruxda ma ahan <rôlepotEN> wax walba iadana maadaama ay ku waalata jiyoon ay marwalbana ka fikirto waxay ku leedahay tusaale u soo qaada jiyoon asiguuu qurux badan yahay wax walbana wuu haysta laakiin waxaa laga yaabaa asi inay jaraan wax dhibaayo oo marwalbana ka xanaajiyo noloshiisana murug ay geliso sideenoo kaleeto

markiina liiza waxay soo aadeysaa meeshuu joogay markay sidaas u aragtana way la yaabaysaa waxaanau maleynaysaa agtarka caanka ee jiyon asigana wuxaa arkaa kaarkeeda markiina wuxuu ogaanaa inay tahay gabartu hadirtaan la hadlaaya oo joogta xafiiska badbaadada way soo wadeysaa labadoodana meelay fadhiisanaa waxayna tusineysaa waraaqad heshiis waxna ku leedahay waxaa rabaa inaa ijisho inaad tahay actarka caanka ee jiyon

d iyadana runta u sheegaysaa waxaana ku leedahay anigu waxaan qabaa kansar saddex bilood kadibna waa dhima rabaa intaa dhimanna waxaa rabaa inaan qaato nolol qurux badan oo romantic ah

ee jion waqti qurux badanna aankula qaato iyadana saa-id eu ku farxeysa maadaama meriyada nolosheeda urumowooso kadib kimta wuxuu bilaaba inuu daawado dhammaan musalsalada oo jilay jion sababto waraaqada heshiiska waxaa ku qorneyd mar walba iyada la kulmo inuu la dhaqmo sida gion oo kaleet oo sida noqdo actor romantic ah iidana ae noqoto atrisho